haweeney soomaaliyeed ilaahay u gargaara anigu aan leeyahay, wax kale aan saari kala malaha. Waxaad maqlaysaa hooyo soomaaliyeed caruurteeda laga qaatay, ay usoo jeeda usoo rafaada. Hadda haweeneyd waxaan maqlayaa haweeney yani la khiyaamay soomaalida iyaga isjaajuusa, haddana xagga reer galbeedka sidan warku hayo. Haweeneydii dalaalaysa ilmaheeda u dalaalaysa iyaga jaajuusa, shabakad bay qaarkood u dhigay xaasidiina. Waa iska jira waxaasoo dhan, ilaa qaarkood dumarkood ay dhaheen waxaan deris la noqdo soomaaliya u nimcayba, ilaa qaarkood dhaheen. Laakiin sidaan waxyaalo badan warar ugu soo gaareen, waxa ugu muhiimsana caruurta soomaalida looga qaata haweenka soomaaliyeed, waxa ugu muhiimsan waxa weeye haweeney caydi la siiyey xoolo kale ku samaysato ayuu ta ku gashay. Dowladda inta badan u eedayn mayaba caruurta kaga qaata, waayo dowladda caruurta ayadaa dhashay, abahood waa dayac u shaqayn maya, ayadaa dhashay, way biirata sooma, iskoolka ka bixiyaan, caafimaad ka bixiyaan, maxaa yani haddii u cambaaraynaysa dowladda, dowladda cambaarays ma laha annagaa dhibaatada leh. Way doon lacag bay ku siinaysaa caruur, yani cayda ay ku siinaysaa, ciyaar bay ku siinaysaa, so caruurta ay inoo kori maaha. Haddaad lacagta intaad ayuuta ku gashay, way soo ognahay, ama Afrika guryo gudhisa caruurta baaba'san yihiin sakaladii, waa la fiirina caafimaad kala sooba, waxaa la caruurtaana lacagta dowladda siiyay ma gasho, meel kale gashaaba lagu leeyahay. Marka haweeney xoolo doon ah, qof inuu xoolo doono waa fiicanta, laakiin nidaam inuu ku daraa fiican. Inta badan waa kuwa caruurta laga qaato. Waxyaalaha kale caruurta laga qaato waxaa ka mid ah hooyo mashquushay, mashquul ama shaqo, yani haweeney ma shaqaysaa, ma biilkii soo xidhaysaa, maxaa haween badan cayb ku qasbay. Hadday shaqaysaa caruurta laga qaadana waa dayacay, ilmaha diif yar dil war qabaa, waa la ilaalina. Ilmaha marada hadduu ka jecel fiir, maaha Soomaaliya ciyaal ka dayacay diif iska fariisan jiray, maaha meesha waa la ilaalina. Hadday shaqaysata marka caruurtii bay ka fikirtaa, shaqada kasoo orday ayaga ba xanuus iskool ma laas, wax wareerkaasi ku nool waa ogahay. Marka saa ayna u mashquulsana waa looga qaataa. Saas in dowladda kaalmadeeda qaaday intay caruurtooda ku jaan qaadayaan dhibaato kale dadisi jiray. Waxaa kaloo looga qaataa hooyo isla hadasho fikirtay, sababtay doontaa ku fikirto, way fikirtay, way isla hadasho, maskaxda la baari xilay tan caruur ma hayn karto ayaa bedelaysaa. Hooyo caruurta dilisa ma jirtay waa naadir, laakiin waxaan ka warramaynaa ayagu dee qaanuunkooda marka la fiiriyo, qof isla hadlo fikiray stress qaaday. Walidaalika haween qaarkood mararka soo celiya leeyihiin waa fikiray oo waan wareeray stress, hari hamin ma seexdo, rafaadka xataa iga dhakhaatiirtu iyo iskoolka iga dareema, caruurtayda halis ku jira bay leedahay, ii soo duceeyeen ilaahay caruurtaydii badbaadiyo, afar caruur ah. Haweeney isla hadlo isla fikirta wey, haweeney Yurub hadday farxad ku haysato, wallahi anagu dhan baa farxad ila ilaahay, intaa murugaysana Soomaaliya isku diraysa dhan baa dhibaato ka bixi lahayd. Laakiin tii Yurub uga carartay Soomaaliya uga soo carartay dhibaatada ay ku hayeen, Yurub ay uga daba tageen murugadii ka dabageeyeen iyo fikirkii ilaa caruurteedii ay ku weyday oo dowladda uga qaadatay ilaa meel ay ku sheegtay ilaa hadda isgarani, hataa ayagu waaweyn baa macquul yani ayagu yaryaraysan hadda laga qaatay. Allah musta'an. Waxyaalaha kale caruurta loo qaato waxaa ka mid ah haweeneydan inaysan tabar lahayn ba caruurta ku yani ay ku ilaaliso, awood ma laha iyada, macnaha dhibaat ceeb kuma ahan waxaan, laakiin bay-addii baa ka hiilisay, ninkii ku garab istaagi lahaana ma jiro, lasma taageera Yurub, xataa hooyada hadday dariskaada tahay iyada mashquul haysta. Waxyaalahaasoo dhan awooddaad iskaga yareyn kartid iskaga yareyn. Haddaad is leedahay maanta waa shaqaysanaysaa, laakiin caruurtaada dayacmaysa, hadhowna in la qaatay imaanaysa, ha shaqaysan, muddada shaqada u kaaday dib u dhigo, wax yar iska xarxariiqo, luqadaad iska fahanfahan, caruurtaada ilaaliso, cayda iyo wax yarka dowladdu ku siinayso si wanaagsan u maamulo. Bas ilaahay baa ku siin ku geeyey meel waxaa laga bixinayaba, ilaahay baa ku geeyey waddan muslimiin la iskama siiyo, waddan afrikaan la iskama siiyo, eeshiya kale la iskama siiyo. Nimcada marka sida wanaagsan uga faa'iidaysano, fursada ilaahay idii sahlay weeye sida wanaagsan uga sahay, oo tabartiinu ku jirto anigu tabartiina ka baxayn. Soomaaliya jaajuusnimadeeda iyo kuwaasna iska ilaaliya. Soomaalidu waxaa dhibaatada haysta wax weeye, ayagaa isku mashquula, arooska markay la tagay isku mashquulayaan, lasi ogna ama nin soomaaliyeed baa laga yaabaa islaantan inuu damco, haddana uu khata khataata keliyo sharqado u dhigaya. Hadda waxaan maqlay haweeney soomaaliya caruurta la qaatay hamin dhaweyto, waxay leedahay nin baa xawaalad ii diray inaad aragteen baa laga yaabaa, dee markii wixii lasoo bandhigan ka hadlaya anugu run miya mase waa been adinkay dintaan, laakin wixii lasoo bandhigan ka hadlaya aan dhegeysanay. Waxay leedahay haweeneydan qodobada asaasigaana in badan oo ka midana dadkii ila soo xiray waanu ka fahmay, laakiin barnaamijka noocaasna waa ka faa'iidaysta. Haweeneydu waxay leedahay nin baa xawaalad ka dirsanaya oo dariskeena xawaalada caruurtan soo guriga kusoo xiray, hadda reer galbeed bay joogtaa, waxaa keliya aan ku leeyahay gabar iyo waxa weeyaan reer galbeed haddaad tagtid wadciga sifaan bay-addaad ku nooshahay fahan, Muqdisho kuma noolid, Gaalkacyo kuma noolid, Hargeysa kuma noolid, Booro kuma noolid, Kismaayo kuma noolid, waxaad ku nooshahay waddan kale, caruur guri lagu soo xiray waa mamnuuc halkaas. Waxay tiri caruurta guriga kor uga soo xiray hameen baa oo soo siixiyay. Waxaa kaloo la yaabanaya hameen xawaalad la diraya maxay tahay caruur loo soo siixinayo, dumarka iyagaa iska masaakiin wixii loo sheegay qaataan.
xawaarad waanu arki jirnay xafiis furan, ama hadduu wareegaba ha ahaatee loogu xawilo kaarka, aynu arki jirno waqti caadi ah la isku yimaaday, habeen caruur soo soo xini, guri lagu soo xiray, meesha magaalo kaca joogtaa, mise Kismaayo joogtaa, mise Muqdisho joogtaa, guriga hooyada ma ahan halkan, waa guri la isfiirsanayo wey, oo yacni bonjir haddii laga helo lagu gelinayo godka. Caruur baan guriga uga socday, ilaa ninkaa laga yaaba inuu waxa u fiirinaya waaba kuwii caruurta lasoo jaajo socday, caruurta guriga lagu guriga ku guban karaa lagu leeyahay, waa adigu maneera ka dhammaan mayso. Haye, marka gabadha Soomaaliya waxaan rabaa reer galbeed kuna inay fahanta reer galbeed inay ku nooshahayso ku noolayn Soomaaliya iyo Afrika iyo waddan kale oo muslima, reer galbeed bay ku nooshahay, oo aan qorin ciyaar dhacdhac iyo micmac iyo camal aan aan qorin oo dad harjadaya inay ku nooshahay fahanta. Caruur aan la og yani lama ogola waxaan oo dhan ay maanta Soomaaliya Soomaalidu ama ku qayd iskaasaan la ogola, yani caruurtaada dhashay saamaxay kuna kula noolo. Albaabka la soo ku soo xiray kulleeda waana soo siixiy hoos maxay taxawaladda caruurta loo soo siixinayo hameenida la dirayo. Yani ma fakirayaan qaarkood xataa ma dhahayaan maxay tahay xawaaladda noocan ah, in shirqool u yahay dagaran maya, waa sidii warkii aan u dhegaystay moogta xaqiiqadii hoos Ilaahay baa u moogta sidaan warkii u dhegaystay. Hadduu sidaa warku yahay de war halisa wey, see adigu aamini kartaa habeen barkan soo bax caruurtaa soo sixi guri uga soxelado wadamo reer galbeed ku nool oo caruurtii raadinaya easy yar inay kaa qaataan, see markii ka qaatana waad walwalaysaa, maxaa adaa sababay? Waayo adigu bey-adan inay fahamtaa la rabaa diinta, xataa waxay ku leedahay ma taqaana waxa la yiraahdo fiqhul waaqic, noloshaad ku nooshahay inaad fahamsan tahay, noloshaad ku nooshahay iyo dalkaad ku nooshahay waa inaad fahamsan tahay. Fahm marka wadamada aad tagteen qaanuunkooda, bay-adooda, dhaqankooda, saad iskaga ilaalisaan wixii suxuun wixiisa wanaagsan u qaadataan, waa iskaga noolay sidii Soomaaliya anoo ku nool baan u dhaqmaya, ma shaqaynayso, waana waxaa caruurta Soomaaliya looga gurtay wey. Dowladdu caruur kuma qaadato, ciyaar kuma qaadato, laakiin meel la dayacay oo bounty yar laga helaa baa lagu tuurtaa.